diyaaradii ugu horeysay muddo 14 sano ah oo sida rakaab shacab ah iyo subaxnimadii hore ee jimcihii maanta ka duushay garoonka diyaaradaha Daynile Airport ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. waa bilowga duulimaadyada shacabka ee gobolada dalka Soomaaliya oo hadda si rasmi ah uga furmay garoonka diyaaradaha oo amnigiisa aad loo adkeeyay. dadka rakaabka waxa loo dhameystiray dhammaan shuruudaha duulimaadyada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dejisay inta lagu guda jiro xanuunka COVID-19. qaar ka mid ah dadka rakaabka oo la hadlay Universal TV ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin qaabka loogu adeegay intii ay garoonka ku sugnaayeen. magacaygu waa Dr. Bani Cabdiraxmaan Mubaarak oo degan magaalada Muqdisho oo ka howlgala magaalada Baydhabo. Dr. sidaad aragtaa maanta inaad ka duulaysid garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile. runtii aad baan ugu faraxsanahay farxadeeduna lama soo koobi karayo. maanta inaan noqdo ama nasiib u yeesho dadkii ugu horeeyay ee muddo badan u xidhnaa garoonka Daynile. runtii waxa igu dambeysay 2003 duulimaad aan ka soo duulay magaalada Eldoret. maantana waan ku faraxsanahay waxaanan u hambalyeeynaya dhammaan dadkii ka shaqeeyay in garoonka duulimaadka dib looga bilaabo. ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in uu noqdo garoomada ugu caalamisan waddanka Soomaaliya. shaqaalaha dhammaan waxaad moodaa in u tababareen shaqada ay hayaan heegan badanna ugu jiraan. runtii ilaa aan ka soo duulin ilaa aan ka nimaanay meeshii aan ka soo qaraacnay baski ilaa diyaaradda shaqaalaha dhammaan in waxa way biyo cabitaan la siiyay in mar walba si heelan loogu shaqeynayo in runtii ay yihiin shaqaalaha ka shaqeynaya shaqaale xirfadan ay ka shaqeynayaan in badan ku soo dhex jiray. waxaan u rajeynayaa shaqaalaha inay shaqadooda Ilaahay ku asturo. garoonka Daynile amnigiisu 100% weeyaan. magacaygu waa Xafsa Cabdullaahi Cabdiraxmaan. maasha Allah waan ku faraxsanahay maanta aan ka dool rabo dadka ugu horeeyay oo ka doolay garoonka Daynile waa ku faraxsanahay. waqtigii ugu dambeysay ee diyaaradu ay ka duulaan kana soo degaan garoonka Daynile waxay ahayd sanadkii 2006 oo gacan ku haynta degmada ay la wareegeen midowgii maxaakiimta Islaamiga ah oo waqtigaas ka talinayay qaybo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. diyaaradan oo kamid ah diyaaradaha isaga duula gobolada dalka Soomaaliya ayaa noqotay tii ugu horeysay ee dad rakaab ka qaadaysa garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile. waxaana tani bilow rasmi ah ugu tahay shaqada garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile oo hadda kadib si rasmi ah ay uga duulayaan kana soo degayaan diyaaraduhu. Nuuridiin Culujoog, Universal TV, garoonka diyaaradaha ee Daynile, Muqdisho.